waxaa haminki xalayahay in magaalada Galkacyo ka dhacay doorashada kursiga Hoopstikistu ay ku tartamayeen ilaa 4 musharax, kursigaas oo ahaa kursiga aadka ugu xiisaha badan maadaama Galkacyo lagu qabtay ilaa dhowr kuraas oo kale, waxaana kursiga ugu adag u ahaa kursiga Hoopstikistu oo horey ugu fadhiisay xildhibaan u ah Tahliil Waasame. Doorashada oo aad u xiiso badneyd saacado fara badanna qaadatay ayaa si weyn waxa u codeynaysay xildhibaanada goobta ku sugan. Ugu dambeyn waxaa wareega labaad u soo wada gudbay Qaale Shire iyo weliba ubax Tahliil Warsame, iyadana ugu dambeyntii ay ku guuleysatay Qaale Shire oo haatan noqonaysa xildhibaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka ay guuleysatay ayay la hadashay warbaahinta. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qaaliqa Ilaahayna abuuray, marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ummadda Soomaaliyeed, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo beesha uu ku jira aan ka dhashay ee maanta ii igmaday inaan halkaan imaado. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa si qaas ah inaan mataqaana aan dhaho walaashaydii kursiga ku fadhiday ee iiga horeysay inaan dhaho way mahadsan tahay. Ergadana waxaan rabaa, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo codkiin oo ku cibaadaysateen guddiga doorashooyinka, waxaan rabaa inaan salaamo dhammaantood una mahadceliyo. Walaalahay waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay maanta waxaa muujiseen karti iyo hufnaan. Kuraasta hore waxaa la qaban jiray 2 saacadood iyo 3 saacadood, kan wuxuu ahaa 8 saacadood kursi ah. Saa ugu dhabar adeegteen waa idinkaga mahadcelinaa. Ergada qoraxda maanta dhantaagneyd. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Daahir ayaa ka warbixiyey doorashada Galkacyo ka dhacday iyo kuraasta ay qabteen inta ay tahay, iyadoona sidoo kale ugu hambalyeeyey xildhibaanadii dhammaan halkaasi ka soo baxay. Kursigii ugu horreeyay wuxuu ahaa Hoob Eber 13, waxaa isu diiwaangeliyey Aadan Cismaan Xuseen iyo Maymin Xuseen Maxamed. Waxaa guuleystay Aadan Cismaan Xuseen oo helay 82 cod. Kursiga labaad ee maanta uu qabtay guddiga doorashada Galmudug wuxuu ahaa kursiga Hoob 1-1, waxaa isu diiwaangeliyey Xirsi Aadan Rooble iyo Caaisho Xirsi Maxamed. Koorumku wuxuu ahaa 88, waxaa guuleystay Xirsi Aadan Rooble oo helay 88 cod. Kursiga saddexaad ee guddiga doorashada Galmudug ee maanta qabtay waa kursiga nambarkiisu yahay Hoob 1-1, waxaa isu diiwaangeliyey Jawaahir Maxamed Axmed iyo Farxiye Xasan Maxamed. Koorumku wuxuu ahaa 101, waxaa guuleystay Jawaahir Maxamed Axmed oo heshay 101 cod. Kursiga afaraad ee maanta uu qabtay guddiga doorashada Galmudug waa kursiga Hoob 17, waxaa isu diiwaangeliyey Qaladla Cali Cawaale iyo Axmed Cismaan Aadan. Koorumku wuxuu ahaa 79, waxaa guuleystay Qaladla Cali Cawaale oo heshay 79 cod. Kursiga shanaad ee guddiga doorashada Galmudug maanta qabtay waa kursiga Hoob 6, waxaa isu diiwaangeliyey murashixiin ah 5 ka kooban oo kala ah ubax Tahliil Warsame, Hodan Cabdulaahi Shire, Qaali Cali Shire, Ayaan Xuseen Xasan iyo Nafisa Qaasim Bulxan. Kursigan wareegkii koowaad wuxuu ku soo dhammaaday ubax Tahliil oo heshay 4-4, Hodan Cabdulaahi Shire oo heshay 17, Qaali Cali Shire oo heshay 32, Ayaan Xuseen Xasan oo heshay 8, Nafisa Qaasim Bulxan oo waxba helin. Koorumka wuxuu ahaa 101, waxaa loo gudbay wareegii labaad, waxaa isku soo baxay ubax Tahliil Warsame iyo Qaali Cali Shire. Wareegii labaad wuxuu ku soo dhammaaday Qaali Cali Shire oo heshay 61 iyo ubax Tahliil Warsame oo heshay 40. Sidaa daraaddeed, kursiga Hoob 6 waxaa ku guuleystay Qaali Cali Shire oo heshay 61 cod. Maxamed Muxidiin, saxan soo xoshabe la TV Galkacyo. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha